muqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaan cervical cancer ama kansarka ku dhaco minka afkiisa hore. Cervical cancer waa mid ka mid ah kansarada ku dhaco dumarka. Waa nooc ka mid ah kansarada waxa uuna ku dhacaa minka afkiisa hore. Soo ifbixida kansarkan waxaa ka qayb qaato nooc virus ka mid ah oo loo yaqaano human papilloma virus, kaas oo ku faafo galmada. Marka fayruska jirka soo galo, difaaca ama habdhiska difaaca jirka waxa uu isku dayaa in uu la dagaalamo fayruska si aan waxyeelo ugu geysan jirka. Intaa kadib waxaa dhacdo in fayruska dego minka afkiisa hore. Sannado badan kadib, fayruska wuxuu ka qayb qaataa in unugyada caafimaadka qabay ee minka isku beddelaan unugyo kansar ah. Haddaba, khatarta kansarkan ama fayruskan waxaad ku yareyn kartaa in aad sameyso baaritaan oo aad iska baarto fayruska loo yaqaano human papilloma virus. Intaa kadib markaad sameyso baaritaan, waxaa kuu wanaagsan in aad qaadato tallaalka cudurkan. Inta badan fayruskan waxa saxda ah ee sababo ma la garanayo, laakiin waxaa la arkaa in unugyada caafimaadka qaba ee ku yaalay minka afkiisa hore ay isku beddelaan unugyo kansar ah. Markay isku beddelaan unugyada kansarka, inta badan isbeddelku wuxuu ka bilaabaa qaybta unuga gudihiisa ku taal ee loo yaqaano DNA-da. Markuu isbeddelka dhaco kadib, waxaa dhacdo inay sameysmaan unugyo fara badan. Oo kansar ah, waxaa dhacdo in unugyo badan ay dhintaan. Intaa kadib, meesha waxaa ku sameysanto buro ayaa ku sameysanto. Intaa kadib, waxaa dhacdo in burada ku faafto qaybo ka mid ah jirka, sida sambabada inay ku faafto ama lafaha inay ku faafto ama beerka inay ku faafto ayaa dhacdo, iyadoo burada sii mareysa habdhiska loo yaqaan ama qanjirada loo yaqaano lymphatic systems ayaa sii dhex mareysa. Haddaba, noocyada kansarka. Inta badan kansarkan waa laba nooc oo kala ah: squamous cell carcinoma iyo adenocarcinoma kan labaad. Haddaba, calaamadaha kansarkan. Inta badan kansarada ku dhaco jirka bini'aadamka ma lahan wax calaamad ah. Inta badan markay cusub yihiin, wax calaamad ah ma lahan. Kansarkan wuxuu calaamadaha la wadaagaa cudurada kale ee ku dhaco xubnaha taranka dumarka. Oo kansarkan ma lahan wax calaamad u gooni ah, laakiin waxaa soo muuqdo calaamado calaamadahaasna mana caddayn karaan in waxaan yihiin kansaro. Xitaa calaamadahan waxaa lagu arki karaa dumarka, waa lagu arki karaa iyagoo aan qabin kansar. Tusaale ahaan, dumarka markay caabuq qabaan, calaamadahan waa soo muuqan karaan. Marka calaamadahan ma la dhihi karo waa calaamada la xiriiro kansarka. Haddaba, calaamadahaasi waxaa ka mid ah in dhiigbax inuu yimaado galmada kadib ayaa la arkaa. Inta badan dumarka waxaa lagu arkaa inay dhiig yimaado galmada kadib ayaa la arkaa. Sidoo kale, calaamada labaad ee la arko waxaa ka mid ah qoyaan iyo dhiig fara badan oo isla socda oo ka yimaada xubinta taranka dumarka ayaa la arkaa. Taas oo urkeeda aad u badan yahay sidoo kale waxaa la arkaa xanuun qeybaha hoose ee caloosha ayaa waxaa lagu arkaa sidoo kale waxaa la arkaa xanuun xilliga galmada ayaa la arkaa. Dumarka u nugul inuu ku dhaco kansarkan waxaa ka mid ah dumarka iyagoo da'doodu yar tahay galmada sameeyo, dumarka qabo caabuqyada ku faafo galmada, kuwaasoo loo yaqaano sexual transmitted disease, dumarka difaaca jirkooda aadka u yar yahay, dumarka isticmaalo sigaarka. Haddaba, sidee looga hortagi karaa kansarkan? Kansarkan waxaa looga hortagi karaa habab kala duwan, waxaana ka mid ah in dumarka qaataan tallaalka fayruska loo yaqaano human papilloma virus inay qaataan. Sidoo kale, waxaa looga hortagi karaa kansarkan in la sameeyo baaritaanka loo yaqaano pap smear. Pap smear waa baaritaano si rutina loo sameeyo, kaas oo lagu ogaanayo xaaladaha ka horeeyo kansarka oo loo yaqaano pre-cancer stage. Xaaladaasi
waxaan waxay marka la ogaado waxay naga saacidaysaa inaan si fudud ku daaweyno kansarka. Haddaba baab ismeerka wuxuu naga saacidaa in la ogaado xaaladaha ka horeeyo kansarka si dhaqsi ah si loogu daaweeyo. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay dumarka ka fogaadaan galmada xaaraanta ah ama galmada aan seefka ahayn inay ka fogaadaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha looga hortegi karo kansarkan waxaa ka mid ah in la joojiyo isticmaalka sigaarka. Dumarka inay joojiyaan isticmaalka sigaarka ayaa aada u wanaagsan. Haddaba daaweynta kansarkan, daaweynta kansarkan waxay ku xiran tahay waxyaabo fara badan, waxaana ka mid ah waxyaabaha ay ku xiran tahay daaweyntiisa, heerka uu marayo kansarka, iyo cudurrada kale ay dumarka qabaan ayaa ku xiran tahay. Inta badan daaweynkiisa dhakhaatiirta waxay doorbidaan habab kala duwan, sida in la sameeyo qaliin ama in la sameeyo waxa loo yaqaan kimotherabi ama daawooyinka kansarka haweeneyda la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.